waan oo wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida dacaladeeda ku joogtaan oo mar kale iyo iro tv waa barnaamij gaar ah oo runtii aan iminka abaqaalayno ama aan iminka bilaabayno barnaamijkan waxaa noogu magac darnay soomaalidii hore maxaa ka dhexeeyey ama maxaa ay wadaagayeen waxaynu soo qaadan doonaa rukumo ama tiirar muhiim u ahaa bulshadii hore ee soomaalida ee nooleed wixii ka horreeyey qarnigii 21aad qodobadaasi oo aanu run ahaantii si weyn u faaqidi doonno ayaanu kolba waxaynu isku dayi doonaa inaynu qayb soo habno maanta waxaynu runtii dul istaagi doonaa afar qodob barnaamijka waxaa isku soo dabiriday golaha carre edeg ee hoostaga hay-adda la yiraahdo somatology anigoo suxufa barona ah ayaa idin soo tabinaya waxaadna kala socotaan iro tv qadar yar dabadeed waynu isku soo noqon wacanay kume halkaa ayaanu qadarka ku joojinaynaa barnaamijkeena saan hore u sheegnay aanu magac darnay soomaalidii hore maxay wadaagayeen maanta sidaan hore u sheegay waxaanu qaada dhigi doonaa 8 rukun oo ay ka badan yihiin wax ay wadaagayaan laakiin waxaanu ku soo xurinay 8daasi waxayna kala yihiin kuwan soo socda ged wadaag iyo geyi wadaag iyo guyo wadaag iyo gayaan wadaag iyo gurmad wadaag iyo guluf wadaag iyo gasiin wadaag iyo gumaysidiid wadaag 8daasi ayaanu ku soo xurinay guud ahaan bulshada soomaalida oo wax badan wadaagaysa maanta waxaan soo qaadan doonaa 4 ka mid ah 8da qodob ee aanu idin la wadaagnay waxaan ku bilaabi doonaa geyi sida aad ka warqabtaan geyi marka aad maqashaan waa dhul u gooni ah ummad markaa wada leh wax badan oo xeer ama nidaam ama qaab ee isu agaasito oo ka dhexeeya geyi soomaal waa dhul aad u ballaaran laakiin maanta 3 dalool 2 dalool iyo qayb waa uu maqan yahay geyigii soomaaliyeed sida aanu ka warqabno waxa uunu ku maqan yahay waxyaabo fara badan oo ay qayb ka ahayd gulufyadii calaadeed ee ay soo lalabi jireen gumaystihii loo yaqiinay abisiiniyiinta halkaa ayaynu dhul istaagi doonaa geyiga waxa uu lahaa astaamo iyo nidaamyo u gooni ah geyiga soomaaliyeed wuxuu lahaa waxyaabo gooni ah oo lagu garto waxaa ka arrimi jiray xeerbeegti aad u maskax iyo fiiro dheer waxaa joogi jiray oo mar walba geyigaasi ilaalin jiray dad geesiyaal ah oo leh abaanwarayaal iyo rag inta badan loo leeliyey in ay la labaan gulufyada colaadeed ama kuwa laga soo abaabulaha noqdaan badweynta shishe ee Indian Oceanka ama kuwa soo mara baddaas ama haba noqdaan kuwa dhulka beriga soo mara ee buuraleyda ka soo dhaadhaca soomaalida geyigii hore ama geyigooga waxay ahayd mid ay ku dhaataan wuxuuna ahaa geyi laga oo ay oo gaale iyo islaamba ay yaqaaneen ragga halkaa jooga inay yihiin kuwa aan si fudud ama si sahla dhulkooga loo ladin ama aan hurdo si saleela ah loogu soo dusin soomaalidu waxay wada jirtay hootooyin iyo warmo runtii iyo gamuun ama fallaad mariid cajaa'iba leh oo laga sameyn jiray dhir maanta inta badan aysa soomaalidu aqoon amaba aad mooddo in la dabargooyey xeebta intaa la-eg soomaalidu waxay la taahortaagneed waran isweydii in badan oo soomaaliyeed ama dhallinyarada maanta ah gumaystayaashii caalamka gumaystay 3 ka mid a ayaa geyigeenna yimid faransiis ingiriis iyo talyaani waxaad isweydiisaa sababaha ay dadkaasi ama gumaystayaashaasi si sax ah ugu gumaysan kari waayeen bulshada soomaaliyeed maxay oga dhisan waayeen qalcado biijaj ay ku raaxaystaan hoteello ay ku tuntaan warshado waaweyn iyagu arrimahooga lagu hagaajiyo macdanta ay soo saaraan saliidda ay soo saaraan weli ma isweydiisay
bimistayaasha reer galbeedka ama reer wadamadii yurubta u badnaa ee qaybsaday dunida maanta loo yaqaano koonfurta amerika, afrika iyo asia, dhammaantood weelihii ay qabsadeen waxa ay ka abuureen nolol cusub, waxay ka abuureen ilbaxnimo, waxay sameeyeen warshado, waxay abuureen bulshooyin isku dhaqan dhafla ama multicultural ah oo ay iyagu ilaa iyo maalinka maanta seeska inta u dhigeen ay keenada ku hayaan. William is weydiisay maxay u dhici weyday Ingiriis inuu dhulka Soomaaliyeed u dego gumaysto oo sida uu Amerika iyo Australia ka yeelay uu uga yeeli kari waayey. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu geyigan uu jiray dad ilaashanaya oo mar waliba u heelan horumarka iyo nolosha iyo in la ilaashado dhulkani. Kolka geyiga wuxuu qayb ka ahaa rukumada isku hayay ama xanjada weyn ee isku haysay Soomaalidii hore halka, laakiin maanta geyigeenna uu noqday mid la sarrifay oo maalinba wasalad la sii goynayo. Qodobka labaad ayaan u gelayaa. Soomaalidii hore waxaa ka dhexeeyey wax la yiraahdo guyo. Erebixinta guyo markaan baaray meelo badan oo kasoo helay, markii ugu horreysay waxaan afkiisa ka maqlay macallinkeena weyn ee Cabdiqaadir Salaad Loorre. Guyo waa diinta. Diinta Islaamka ka hor, sidaan hore u sheegnay, Soomaalidu mar walba waxay ahayd dad aaminsan eebbahooda oo waxay odhan jireen guulow, uumow, eebbow ayay odhan jireen, oo mar walba waxay ahayd dad aaminsan inuu Ilaahay jiro. Waxayna ahayeen dad run ahaantii marka ay tawxiidka qabsadeen ama diinta Islaamka soo gaadhay quweeyey oo caalamka meelo badanna furtay. Guyadu markaa waxay ahayd qofka Soomaaliga ah ama eray bixinta guyo markuu qofka Soomaaliga uu diinta haysto uu kaga duwan yahay ummadaha kale, oo uu runtii hadday diir wadaag ahaayeen iyo hadday dhaqan wadaag ahaayeen iyo hadday geyi wadaag ahaayeenba uu kaga duwanaa qofka Soomaaliga. Guyadu marka waxay ahayd wax aada muhiim u ah oo Soomaalinimada bishay oo qiimo u yeeshay oo sare u qaaday oo geesinimadoodana caalamka bartay. Guyadaasi ayaa markaa waxa ay keentay oo kale in bulshada Soomaaliyeed ee waxyaabo badan oo caadooyin ahaa ama dhaqamadoodu ku larnaa ay runtii ay ka tagaan. Dhaqamada ama caadooyinka laga tagayna waxaa lagala tagay ama la raacshay bulshooyin iyaga diiday inay guyadaasi Islaamka ama diinta Islaamka inay qaataan. Waana dadjooga inta badan loo bixiyey gaalamadow oo maanta ka tallowsan xadadka Soomaalidu ay la wadaagto qoomiyadaha ama wadamadan jaarka. Waxaan kaga sii gudbayaa qodobka saddexaad oo iyagana bulshada Soomaaliyeed mar walba u ahaa xindaab. Qodobkaas waxa weeyaan waa geyaan, waa geyaan wadaag. Soomaalidu waxay u meeldayi jirtay geyaankooga, oo waxa weeyaan geyaanku wuxuu ahaa wax aad u adag. Ereyga geyaan marka aad erey bixintiisa fasirto ama aad mashiiqsato waxaad dareemaysaa inuu yahay geyaan, kii wax geynayay ama wixii adiga aad geynaysay. Waxaa marka meesha la geynayo ama aad adigu aad geyso waa wax la turxaan bixiyey oo la hubo oo la hufay oo la hagaajiyey oo la og yahay inaysan waxba ka imanin. Midda kale ay ku larnayd dad markaasi waxa ay geynayaan ay tahay wax aayatiinkooga xataa saameyn ku yeelan karo. Geyaanku Soomaaliyeed isweydii qoomiyada aad u tiro badan oo geeska Afrika oo aan hogaaminay, kuwo waxaa jiray duulaan nagu soo qaadayay, kuwo waxaa jiray aan ood wadaag ahayn. Way adag tahay Soomaalidii hore inay geyaan la yeeshaan qoomiyad aan Soomaali ahayn, aad bay u adkeed. Laakiin diinta Islaamka markay timid, geyaankii Soomaaliga meelaha uu iska bedelay waxay noqotay dadka guyada Islaamka wata ama diinta Islaamka dadkii watay Soomaalidu waxay la yeesheen wax la yiraahdo geyaan, sida qoomiyadii carabta oo kale, dadkii Iraaniyiinta, dadkii Turkida, Bakistaanidii Islaamka ahayd, Hindidii Islaamka ahayd, iyo qoomiyado badan oo geeska Afrika deganaa oo markii ay islaameen ay geyaankii inay geyaan noqdaan ay Soomaalidu markaa ay u ogolaatay inay ku soo daraan xayndaabka geyaan ee Soomaaliyeysan. Qoomiyadahaas way badan yihiin. Waxaa weeyaan kuwa markooda hore gaala ahaa oo islaamay, iyo kuwo markooda hore islaamnimada la xanaqaaday, iyo kuwo intaba lahoo islaam iyo gaalaba leh ayaa ku jira. Iyagana faahfaahintooda
قدر كأن الدنب أيام إن شاء الله كوكا هذا دي قدرنا هدو إله إرادو قدر ير دواديت ونوسكو سو نقن دونا هدو إله إرادو وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لمعوينا أما هل حيسوها هيل إيهو هيل إيهو إن أدقفك ولالك أهي الصوماليات ماشو دونا بها الجوغو هدو عدو قسوكسو الدولو هدو يعني إسبدل كوي مادو هدو أباري كل عدو هدو حولها كايد لادان هدو دوفان إيه مسيبوين دبيع كل عن واحد جلوح ليادو هيل إيهو هيل كأوها إن أدقرب استاكتد أو أدلد غالنطو وأد نفط هذا أما كل هذا أدكو ويدو قرمتك أدقفك ولالك أهو فيلن لسو أما هو أو هيد حول النول إيه حنتي مجورانا أو أدوالكا كوعاويسو أفرتا قدب إكلاة جي إيه جيو إيه جيان إيه جرمت يعني غيبتي نكوبات كسوة فيري دونا غيبت اللبات برنامج كان وحن إيدا نكو قادة ديك دونا أفرتا قدب وكلاة جد جلوف جسين إيه جميسيديد برنامج كان وحا سكشو دي برهدي قولها عرر إيدك يغوستغا هيادا سوماليتولوجي واتكال سوحتان وعيري تي في وعيديشو التبيني يعني واسوحي في أبرونة برنامج كان مدلا مدى انتان كوكو الميننا وحان لنكا قتغينا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.